بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قولها شعبك حبناها قولها وزير هذا حلي بانا ذا لبدا أقل قدوميها قول كبنادر أهنا دوغا مقال هذا تلياها تلياشا عيد ماذا طلب كسيدة سرياشا سراكيشا سراكي الحقيقة ندى الفليدة دبليدة قدومية هواينك قرنك وهالك النقلة جوكتا كوحدة فانكي سوغانتا اي هيغن كوحدة بمبيدة بعض الصحافة ما تشرفت كالي ونقل صوتي بكش مناسبة وحانكو سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هالله ونوسو تقريه ما أنت إنا المناسبة دان قروح دبضان عن كسو دقيب قال له وحان ربا إنا نمه العليو تلياها عيدا كبوليسك إيوه الودين نديسا كشقي مناسبة دان قروحون إيوه وحقبتك يا ريبورك اي نسيين او فافاسن او كسابسن لابد يسان وقودا بيسان لسودا في وحقبتك يقولشي عيدا مدى بوليسك صوماليا وحان ربا انا نو همبالي ايو انا نو ديرو همبالي ايو ملك استي جوغان عيدا كبوليسك صوماليا خاصة سرياشا سراكيشا سراكيل حيجينا ذا دبلي ذا إيوه قويسسكو ذا يعرور توضبا ميل كستي جوغان مناسبة دان مانتا أنو دبال دقينو أو تضباطن سديد دي ستواتي سديد دي ستواتي سديد قورة دي كسو وريكتي آساس كي إذا ماذا بوليس كصوماليات أولا آساس يكون إيا سغال بقول iyo afartan iyo sadexdi waad indhageysanay qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa hadeen noqoto wax qabad hadeen noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto anuu waxaan rabaa inaan taabto booliska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambeynta waa institution key waa hay'ad ugu horeysay oo la aasaasay waxbay ku sheegaysaa marka macnaheeda waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay'adaha kale ee dawladda waxa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dawladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xurriyadeeda een waxa weeye ummad walbaba waa doonka jirta een markii ay heshiis gaaraan inay sameystaan maamul haduu ahaado meesha ugu hooseysa ee degmo iyo meesha ugu sareysa oo la dhisaayo dowladnimo ama qaranimo la dhisaayo waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa amaanka ama waxa la yiraahdo law and order waxa suga amniga law and order suugaana waxa ugu horeeya booliska macnaheedu waxa weeye meeshaas waa meesha dawladnimadu ay ka bilaabato dawladnimada iyo maamulka iyo waxa la yiraahdo authority meeshaas ay ka bilaabataa macnaheedu waxa weeye law and order ku ama sugida amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambeynta lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo kadib baa waxa la dhisaa marka hay'adihii loo baahnaa taas waxay muujinaysaa marka booliisku inay yihiin udubdhexaadka hooyada dowladnimada aan haysano iyo dowlad kasto adduunka ka jirta waxaa xigi kara marka
wixii ka baayay amniga ama sugidda amniga wixii ka baayay yaa ku xiga oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo waxay u baahan yihiin resource dhaqaale u baahan yihiin dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin meeshaasi waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaaraadkii marka waxa weeye mushaaraadkaasi oo ah daruuri iyo wax alla wixii hawsha lagu qabanayo dhismaha dowladda dhismanaysa marka ama maamulka dhismanaya waxa weeye markii adeega dowladda laga rabay la dhammaystiro adeega waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo qaybihiisa kala duwanah hadduu yahay badda cirka iyo dhulka waxaa ka mid ah hay-adihii caafimaadka waxaa ka mid ah hay-adihii biyaha bulshada siinaysay waxaa ka mid ah korontada waxaa ka mid ah jidadka la dhisaayo ogaada waxay ka soo bilowdeen amniga ka soo bilowdeen in amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed haddii aysan jirin marka maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba ama labada qof qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo wax aqsoora oo cadaalad u sameeya la heli maayo meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahmno booliisku inay yihiin saldhigii aasaaskii dowladnimo ama dowladnimadaan haysanno waxa weeye marka waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada u adeegaya bulshada u cadaalad falaya bulshada intaas keliya maaha haddaad maqashaan dowlad wanaag waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana hadday dowladdu xun tahay macnaheeda booliiskaana shaqaynin hadday dowladdu wanaagsan tahayna amaad maqashaan dowlad wanaagna waxa weeye booliiska habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stationiska ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla marka loo yimaado oo dhibanno u yimaado waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si sax ah ay riboork u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda meeshay ka bilaabatay cadaaladda maaha maxkamaduhu maaha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan ay intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID-da oo CID-dana uu baaro in saldhigan waxa uu hayo macluumaadku hayo inay sax tahay oo kan CID-dana uu u shaqeynayo si hufan oo musmaasuq ka fog kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyaha xeer ilaaliyahana keyskiisa uu ku dhisto keyskii ka soo bilowday taliyaha saldhig ka soo bilowday markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada laakiin haddii keysku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay u yimaado macnaheedu waxa weeye cadaal darra dhacday cadaal darraaddee dhacdayna
bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaan waa kala fogaanaysaan maxaa yeelay bulshada iyo dawladda waxa ka dhaxeeya xiriirkooda waxa weeye xiriirka ku dhisan cadaalad marka aad ka shaqaysaan aad hawshaas saas waajibaadkiina u gudataan waxaad ku soo dhaweyseen bulshadii dawladdooda aad ku soo dhaweyseen waa taas meeshay ka bilaabatay dawlad wanaagga marka waxaa soo haray booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan qaybaha canshuurahay joogaan jidadkay taagan yihiin taraafika weeye meel walbay joogaan meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan macnaheedu waxa weeye oo qofka musuqmaasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay-adaha shaqada ku leh shaqadaas macnaheedu waxa weeye dawladdaasi waa dawlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin sidaas hufanaysan u shaqaynin waxaa la leeyahay dawladdan waa dawlad xun meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka soomaaliyeed iyo dawladdoodu ama ay ku isugu dhowaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga ilaalinta amniga iyo law and orderka inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaarkaaga waa taxpayers wey canshuurtaada canshuurta iyagaa bixiya mushaarka aad ku qaadato markaas waxay imaanaysaa dadweynahaasi inay jeclaadaan dawladdooda oo ay la shaqeeyaan amniga kala shaqeeyaan ay ilaaliyaan shuruucda ay canshuurta bixiyaan haddii canshuurta la bixiyana dee mushaaharkaaga waxa weeye dawlad hufan oo wanaagsan weeye way kordhinaysaa mushaaharkaaga maxaa yeelay dadku waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeeggoodii waa la fuliyey waxaa intaas ugu sii muhiimsan dadweynahaas waxay noqonayaan muwaadiniin waddaniyiin ah oo maxaan ku idhaahdaa ku qanacsan dawladdooda oo la yidhaahdo good citizen markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan bacdama aan nahay dawlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid waa jeclaan lahaa shacabkaa soomaaliyeed dadweynaha soomaaliyeed iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban doorashadaas dadban oo laga hadlay waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen duruufo waa iska jiraan ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi iyadaaba muran ku dhisanba waaba doorasho dadban marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan waa ku faraxsanahay inay booliiska soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda waxaan rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaal falaan waa soo dhaweynaynaa waana ku dhiirigelinaynaa guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii September 17 yuu ka hadlay heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci meel buu yaallaa aniguna waa saxiixay waxaan rajaynayaa inaana waxba laga bedelin oo hore loogu socdo waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo laakiin principalka uu ku dhisan yahay aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aada looga fakaray aada looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo ugu dambayntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha waxaan rajaynaynaa insha allah
in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan, maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxaana laga sugaayo ummadda Soomaalida naga sugayso waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay in doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.